maamul koonfur galbeed anaga wax weyn aan noqon garre waa 20 qabiil laba xilli baan uma dhexayn karto wax loo dulqaadi kara maaha siyaasiyiinteena waxa u sheegayna anaga dadkan dad wax bartay waa dhalinyarada dhalinyaro wax barato waa nidaamka 4.5 koonfur galbeed waxaa ka jiro nidaam 1.5 ah 1.5 beesha halka ah oo weyn mirifley ka dhigeen raxweyn diigilka ay beelahan soo heleen 0.5 ay ka dhigeen annaga 0.5 xataa waa kasii liidanayo war 0.5 sii kale jeer 0.25 ay naga dhigeen ah laba xildhibaan nayma noo khalmataa hadamaa 4 xildhibaan leh oo koonfur galbeeda gabar kaloo abaajibila waxaa lagu dhahay abaajibil gara leebaay na ha ahaadaan dad soomaaliyeed waa qabiil waa qabiilkooda meel ha ku darina xataa ku darteen xataa 3 xildhibaan ma wax oo garro u qalmaa oo gobol dhan degan ah marka anaga maamulka sidiisa banaan kuma qanacsina cadaabada loo qabo reerkan agaasimo looma deynin agaasimayaasha waa laga qaadaa saraakiil looma deynin janaatim cadwat uu dhahay niman ilma adeeraa idaba dhigtay oo 1 xildhibaan oo reera u hiiliyaa la waayo in saraakiishna la qaado kii nabad sugid ahaa la qaado cunugta carab lahaayo oo degmada diisoor haysta xataa laga qaado meel walba oo nin garaa oo taliya ama ciidanka ah inay ka qaadaan agaasimo walba oo garaa inay ka qaadaan agaasimo garaa in mar laga qaaday TV usoo fadhiisteen nin hadda maamul koonfur galbeed ka tirsan waa madaxtooyada ku tirsan TV usoo fadhiistay maanta waxaa soo dhacsanay agaasimo soo dhacsan oo dhan qof garaa laga soo qaaday marka niman cadaawad weyn kuu qabo garaa meeyey garaa intee degay waxaas iska dhaadhiciyeen garaa degmooyinka dhan waxaa majority ku yahay haddii dadka deegaanka asalka ahaa uu guddoominimadu u ogolaaday iyo asigu xigeenka iyo maadaama hareeraha uu degan yahay oo dakhliga iyo dhaqaalaha wax dhan uu keenayo hadduu ogolaaday mid walba wuxuu ku leeyahay garan wuxuu leeyahay midda kale waxaa jirto istaraatiijiyad la rabo in reerkan lagu curyaamiyo istaraatiijiyad qaab siyaasadeen loo isticmaalayo siyaasiyiinta iyo waxaad inta yar ay nimatasha hadday noo hadli lahayd xataa ugu wanaagsanaa leed mugta intaas yar ma ogo istaraatiijiyadda hadda la wado golo deegaana la dhisay baraab qof warraxweyna wax ku qaatay liisaan miya aalah ayaa wax ku qaadatay waxaa wax ku qaatay habargidira wax ku leh tuniya wax ku leh biyamaala wax ku leh tuni waaba leedaa isa jiida wax ku leh garaha hal xaba lagama siinin ninkan walaalkeena cabdiqaadir cd ninkaas horta nin raxweynimada ku faanawa asay meesha joogeen iyo najax ugaaska woo joogay way dhihi waayeen annaga baraa waa degannahay hal shaqsi oo baraaba ani aan aqaano hal shaqsi ah iyo nin garaa a 4-10 dhul oo boos oo waaweyna a wuxuu ku leeyahay xeebta baraaba deegaan ay ku yihiin ciidanka markii meesha shaqaaqada ka dhacday kuwa u dhintay dhalinyaro garaa ku jirtay waa la sii xiray damiirkoodaa la baraabeystay marka anaga waxaa noo muuqato nimankaa inay ahayn niman dhalada oo ayagaba ay yihiin niman raxaweyna ama soomaali kala oo rabaan inay garo curyaamiyaan annaga sidaas siyaasi nooguma ahaanayaan nagumana matalaan maxay tegee hadda laascaano ayagoo wax walba haysto oo wax walba haysto markii laga badiyey dadka la xanuujiyey waatay hadda kaceen dhalinyaradii waxbarataa qoryaha qaadatay kuwii qurbaha jiraa soo noqday qoryahay qaateen annagii waxbaranaha nagu khasbina inaan gobol ka tagno aan idhaahno maamulkan waa qaada cindaan xabad aan qaadan annaga hadda hadalay taagan tahay kuwaan oo kabaqaadyada oo calooshood u shaqaystayaasha reerkaa ma matalaan annaga qofna kama baqeyno nimankan hadday reerkaa matalaan kursiga ay ku fadhiyaan haddaysan micnaha ay gara inay wax u qabanba ay rabin oo raxbeen isku malayaan kursi raxbeen ha soo qaataan oo baay guddoomiyaha ka noqdaan ama meel kale ha ka noqdaan annaga hana daayaano dhalinyaro ogol oo qadiyad leh oo bulshada deegaanka la degan ay nabad kula deganaata si wanaagsan ula dhaqmata deegaankooda horumar keenta aan rabnaa inay wax noo noqdaan anaga anaga xildoon manihin dhaqaaladoon manihin waxaa jeebkii anaga feeri midaa idin sheegaa siyaasiyiinta oo reerka jeebkooda waxa laga siiya dhaqaalaha u badan ilaah kugu dhaariyaad afgooy qofkii joogo wuu tegay ama qofkii tega wuu tegay degmada afgooy maalmaha oo arbacada iyo sabtiga waxaa imaanaya xoolaha ayaa keenaya garre qoryaha ayaa keenaya garre badarka ayaa keenaya garre caanaha ayaa keenaya garre waxaas canshuur laga qaadaa canshuurtii ayaga laga qaaday yaa intii la aruursado baabuurtooda wuxuuda deegaanka maraysa in canshuurta laga aruursado yaa waxaa la geynaa beedhawo mashaariic horumarineed beedhawo hadda waxaaba new york beedhawaa lagu dhisaa
ماشي يوخص قصلا وحالي دقاليس العنوان يعني دقاليس العنا شحكوا لعبه او عليا قرميلي محاتي انت ليدي مركنيو ها اسبهدل قوميات بلارن رحوين ودنا كبدنا انا رحوين ودن توبيا كينيا جا الا اي ماشان يا اسمام لو وين ومامو غولاد وديغمان وين مامو كمندير اي غول وينها داو مويال كلغيو غول كبناتي وديغمتي دد دغن او باحداس له او سريكيلو او اورما او oo dadka ugu balaaran ee geeska Afrika ah la dagaalamo oo la diray oo jilbaha u taagtay dhigooyii wuxuu dhan u qubtay dad deegaankaas ka imaaday gobolkan u dhintay in maanta gobolkan si tartiib ah siyaasad loogu saar kuwa nimatulow adinkan ugu sababayo annagase waxaa doontiin sameeyo dhalinyarada way soo jeesatay waxay ku dhowdahay in qoryaha ay qaadato ee ka dagaalanto anaga qof dulmi kuma dilin qof dulmi kuma haysan laakiin annaga dulmi naloo geysanay kama aamuseeno dhalinyarada beesha gare waa la duminayaa shacabka beesha gare waa la duminayaa maanta dhalinyarada waxa uu celcelinayaa igaraan noqda dhalinyarada kacdoon kuwa dumugta shacabka wallaahi hooyooyina aa dhibaataysan waalidiina dhibaataysan dadaa xoologii wuxuu in laga soo dhacay magaalada buuxo dadaa canshuurtoodii dhaqaalahooda in la qaato ayagana gaajo magaalada la joogo middaas mid suurtagalaysa ma taha kuwa nimatalow haddaydan kursiyan aadan aaminsanayn inaad gare ku matashaan kursi aadan gara kuma oo lacagtiina ku gadatay inaad aaminsan tihiin beel kale lacag uga gata xariin uga soo gata ama raxweyn kale uga soo gata annagana daaya walaalaalo annaga magaceena ha wasakhaynina annaga sharafta iyo karaamada ilmaha mustaqbalka la dhalilaha sharaftooda iyo karaamadooda qaadeen